جاليد الصومالية ايه دالكن يمن او هقامين ايام وذن عبد الرحمن محمود نقاية ايه والوذن اذي سوى كمد اهكو حقينك قدومية اهنا مظهر ما بلشادة مذن محمد ابشر قيدي سيدو كلم مذن عبد الله يقول يد محمد او اقابل صندن كمالية دا ايا بوقشو اندن كتاقين صومالي دي لقود قيي دون دي اي سارنايين اي حيبت حديدة اهلكن وازبتال دي كويا لما قال ذا حديدة اي جيفان افر ايه توان صومالي او كود او عميد دون دي لدو قيي جمعيه وره دون دي لدو قيي اي سيدي بقوي افرتن سيدي حقف او صومالي aha ay ku jiraan haween rag iyo caruur yar yar dadka duqeynta ku geeriyooda ayaa tiradooda gaaraysa 32 ruux oo dumar iyo rag isugu jira waxaana xabsi ku jira 26 rag dumarkana waxa gacanta ku haya hay'ada IOM oo tiradoodana ay tahay 19 oo dumar ah meedadka dadkii lagu laayay duqeynta xoola dhigay qabojiga isbitaalada magaalada Xudeeyda ayaa ah kuwa muuqaalkooda laga argagaxo oo indhaha loo dhameyn karin qaarkood inaan dubno kaamirada la dul istaagno dadkuna daawadaan oo na ku cibri qaataan dhalinyarada tahriiba meedadka qaar ayaa aad u go'go'ay qaarna ayaa xubnahooda dhameyn oo cadcad noqday qaarna ayaa jirkooda inta dambe lahaya oo na la garan waayay dadka dhaawacmay waxaa badankooda soo gaaray dhaawacyo culus oo halis ah halka qaarkooda xaaladoodu aad u liidato oo geeri kharka u saaran yihiin dhaawac ayaa haysan daawo iyo daryeel wanaagsan maadaama dalka Yemen ku jira xaalad dagaal ah waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Nageeye maanta oo ay bisho tahay maanta khamiisa oo ay bisha maaris tahay 32 ayaan waxaan booqasho ku nimid mustashfa askari ama dhaqtarka militariga ee ku yaala magaalada Xudeeyda halkaasi oo ay yaalaan dadkii dhintay ee badda ku dhintay oo ay tiradoodu saad arkaysaan meesha fallaagada weyn ee aad arkaysaan oo jeedaan waxaa ku jira meydad ah ilaa 20 ayaa ku jira meeshan oo ah dadkii meydadka ee badda ku dhintay marka maanta waxa weeyaan wadarkaysa acdaadii jaalida soomaaliduna in ay meydadkii baadayaan oo ay qof qof u qorayaan iyaga oo qof kasta iyo magaciisa iyo meesha uu ka soo jeeday iswaafajinayaan marka maanta booqashada meeshaan ku nimid waxa weeyaan waa booqasho diiniya waa booqasho qaran oo maanta aad dadkii soomaalida ee dhintay dadka dhaawaca oo noo waramay ayaa waxa ay noo sheegeen sida ay wax u dhaceen iyo sida wax u soo gaareen waxaana laga soo rooray meel la yidhaahdo Al-Asaara tahriib baan ahay waxaan ka soo raacay Ra'iisul Wasaaraha habeen bay soo baxday 7 saac habeen ama ka weydiiyay waxaan ahay 143 qof rag baan bannay wali waran yaraa anay daadiida adigu 40 qof yaraa hadii aad horta akid ma aha laakiin waa sida qiyaas waxaan soo qaaday kowdii habeenimo ee khamiistii kowdii iyo barkii baan soo raacay qeyngii jimcaha toddobadii habeenimo waana duqays maxamed naafa 15 bish haddaan saddexaad lagu jiro habeen 4 soo gelis waxa soo dhaqaaqnay saal saaxdeen duurki markay ahayd ma waxaan ugu dul wareegay markabka in ka soo dul kacday bahashii helicopter waaga seen ugu dul wareegay seen ugu dul wareegay ciyaal aan wadnay baa tusnay way naga tageen waa soo baxnay maqrib markay ahayd adin 2 saac shiil lag yaray 4 saac meel halkaas waxaan ugu bilaabay dhaawacii sinta xabad ah 2 xabad oo laga galin kaliya haday fadhiyaan aanu waxa la igu xisaabinay dadka meedadka lagu xisaabinay marka dhalinyaro badan baa la idul saaray ana ugu hooseeya dadka waxaan soo naxay hal saac habeenimo xabad ugu dhacday waxaan soo naxay 9 saac habeenimo anoo meedadka iga korayaan maya qaar daati iyo qaar gudaha joogay waxaan arkay bas marka maya markii hore waxa dadka ku dhacayay ma taqaana wax qofka ma ku saa ugu dhaco kala gacantaadu kaaga dhaco ku go'ayso oo dadkii hilbiyay markii googooyay intii dhimaad ka dhacay markii uu badnaa meeshan aan ku fadhiyay intii meeshan la fadhiyay oo matee u baahan ka soo dhacay waa wii jiraan dad badan baa soo tuuray qaylad way sii baxay markii uu ku dhacay kadib koo maan garan karin tayada kala tosh shmaan soo yeesay waxaanu yahay nahnu Soomaali nahnu Soomaali ana Soomaali baan nahay carruur yar yar waxaan ugu jiray ee 6 jir iyo ah 7 jir carruurtu baa kor qaaday markay daanu dhamaanay waa wax yar naga soo dhabis markaas aan kor u qaadnay Soomaali u ahayn nacwad xamaan adiga gacanta lama yahtaagar labana mar oo yar kan idiga yala labada sano iska biska tiyaar markaa ka soo dulkaali doonta laftigeeda ma soo dibadna dadka nool xisan maadaan ku kala mujir harraha iyo xagga madaniga xiga wadanka Maxamed Jeelani Soomaali News Yemen magaalada Xudeeyda